calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka fiidnimo ee calansida media waa fiidnimo arbaca khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah nabadoon afka furtay isla markaasina sheegay in muddo yar loo qabanayo madaxweynihii hore Soomaaliya Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadii waqtigaasi uu ku banay waayo filaa Soomaaliya dagaal sokeeyo lagu qaadayo Nabadoon hawiye oo Farmaajo qabtay maalmo kooban inuu filada kaga soo baxo nabadoonkani ayaa sheegay in lixdan cisho kadib loo baahan yahay madaxweyne cusub hadii ay dhici weysana dalka dagaal sokeeya ayuu galaya Farmaajana nolosha ayaa lagu soo qabanaya nabadoonkani oo wareysi siiyay idaacadda goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa hanjabaad culus u diray madaxweynihii hore ee fila Soomaaliya ku dhumaaleysanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee Farmaajo ayaa bisha dambe u buuxsamaysa hal sano oo dheeri ah awood ayuuna adeegsaday haddii laba bil ay dhaaftane dalka waxa uu halis ugu jira inuu dagaal sokeeyo ka dhaco kadibna Farmaajo iyo qoyskiisa la beegsado sida ay dadka qaar qabaan maadaama ummad badan uu xasuuqay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee ummadda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed dulqaadkii ayaa ka dhamaaday shirka ayaa la filayaa in loogu dhawaaqo laba bil in lagu soo gabagabeeyo xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne cusub haddii madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo iska sii joogo fila Soomaaliya taa waxay noqonaysaa in uu dalka gebi ahaanba afgembiyey isla markaasina shacabka Muqdisho qoryahooda ay qaadanayaan iskana soo saarayaan dhagarqabe Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho oo galay maalintiisii saddexaad magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxaa weli ka socda shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha madaxda maamul goboleedyada dalka iyo duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish kaas oo galay maalintiisii saddexaad oo xiriir ahay shirkani oo mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka waxaana maanta ku biiray bulshada rayidka ah iyo haweenka Soomaaliyeed qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa lagu sheegay in ururada bulshada rayidka ahi shirka looga dhageystay talooyinkooda ku aadan doorashada dalka sidoo kale haweenka ayaa iyaguna golaha wadatashiga qaran u gudbiyey inay muhiim tahay ilaalinta qoondada haweenka 130 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya golaha wadatashiga qaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la yeeshay wakiilada ka socday bulshada rayidka ahi iyo haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wadatashiga socda ayaa ah mid ballaaran waxaana shalay ku biiray xubnaha wakiilada beesha caalamka oo lagala hadlay taageeradooda ku aadan doorashooyinka dalka waxaa kale oo shirkaasi ka qayb galay xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo miiska saaray tabashadooda sidoo kalena soo bandhigay sida loo sixi karo qaladaadkii doorashada dhacay si kastaba shirka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo loo baahnaa isla markaasina ay taagan tahay xiisad u dhexaysa madaxweynihii hore Soomaaliya Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si kastaba ha ahaatee waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo warmurtiyeedka shirkaasi dhinaca kale maamulka dhuusamareeb oo faahfaahiyey khasaarihii ka dhashay dagaalkii halkaasi ka dhacay guddoomiyaha maamulka caasimadda galmudug ee magaalada dhuusamareeb oo ay garab taagan yihiin saraakiisha ciidamada amniga ayaa warka soo saaray iska hor imaada shalay dhex maray ciidamada amniga guddoomiyaha magaalada dhuusamareeb cabdiraxmaan geeda qorow ayaa sheegay in ciidamada booliiska oo howlgal ku jiray ay isku dhaceen kuwa ka tirsan ciidamada kumaandooska gorgor wuxuuna qiray in dagaalka uu sababay dhimasho iyo dhaawac guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in dagaalka ay ku dhimatay haweeney ay rasaasta ugu tagtay gurigeeda laba ka mid ahay askartii dagaalantay ay dhaawacantay sidoo kale ay jiraan gaadiidka ay rasaasta haleeshay isaga oo sheegay in ciidamadii dagaalamay heshiis la kala dhex dhigay isla markaasina baaritaanka kiiska ay u xil saareen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulkaasi galmudug si kastaba ha ahaatee shalay ayay dagaal xoogan isku qaadeen ciidamada booliiska iyo kuwa gorgor oo halkaasi joogay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya shan ka mid ahay askartii madaxtooyada ee ku lugta laheyd afgembigii fashilmay ayaa ka baxsaday ciidamada madaxtooyada fila Soomaaliya arrintan ayaa imaanaysa iyadoo maalintii saddexaad ay guddiga baaristii falkii dhacay ku guda jiraan baaritaankooda ciidamada baxsaday ayaa ahaa qayb ka mid ahay ciidamadii subaxnimadii 27 December 2021 isku dayay in ay hor istaagaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble madaxweynihii hore Soomaaliya Dhoohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
ayaa saraakiishani macquul ay tahay inuu yiri baxsada isla markaasina raadadkii ayaa soo galay guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble xataa farmaajo ma hor istaagi karo maadaama ay yihiin wasiiro si dhow ula shaqeeya ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble isla markaasina hawshooda si fudud u samaynaya si kastaba ha ahaatee saraakiishii sida qaaska ahayd amaradaas u bixisay amaba taangiyada hogaaminayay ayaa la sheegayaa in shan ka mid ahi ay ka baxsadeen madaxtooyada filla soomaaliya hase ahaatee sirdoonka ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa ku daba jira wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in gacanta lagu soo dhigayo saacadaha soo socda dhinaca kale wakiilka qaramada midoobey soomaaliya james swama ayaa war ka soo saaray kulankii ay wakiilada beesha caalamka la yeesheen golaha wadatashiga qaran kaas oo lagu gorfeeyey saxidda iyo dardargelinta doorashada dalka james swama ayaa qoraalkani ku sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka mid ahaa saaxiibada beesha caalamka ee la kulmay madaxda soomaalida si taladooda ay ugu biiriyaan shirkaasi waxa uu yidhi golaha in ay dardargeliyaan hannaanka doorashada soomaaliya oo ay wanaajiyaan kalsoonida ay ku qabi karto dhammaan ummadda soomaaliyeed ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska james swam shirka golaha wadatashiga qaran oo darraad muqdisho ka furmay ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran iyo muranada xooggan ee hareeyay doorashooyinka ka socda dalka waxaana lagu casumay wakiilada beesha caalamka oo taladooda ku biiriyey madaxda si kastaba ha ahaatee shalay waxaa ku soo biiray shirkaasi midowga musharaxiinta mucaaradka waxaana ka maqnaay xasan sheekh maxamuud iyo xasan cali khayre waxaana wakiil ka ahaa sida la wada og yahay guddoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka sheekh shariif sheekh axmed dhinaca kale maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabeeyey dacwaddii kiiskii dilkii loo geystay laba ruux oo walaalo ahaa kuwaasi oo lagu kala magacaabi jiray sakariye iyo sawdo labadii bishii hore ee deseembar ayay ahayd markii labada ruux ee walaalaha ahaa lagu dilay xilli habeen ahay isgoyska dabka waxaana kiiskooda loo haystay laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed maxkamadda ayaa waxay xukun ku riday askartii loo haystay dilkaasi oo lagu kala magacaabi jiray dable xoogga cabdi waayeel macalin aadan iyo dayax nuur cabdi aadan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare xasan cali nuur suute ayaa sheegay in dable xoogga cabdi waayeel macalin aadan lagu xukumay dil toogasho ahay halka dable dayax nuur cabdi aadan lagu riday xukun hal sano ahay oo u dhiganta dembigii uu galay goobta maxkamadda oo ay ku sugnaayeen ehelada sakariye iyo sawdo iyo labada askari ayaa lagu soo bandhigay baaritaan la xiriira sida falka uu dhacay waxaana la sheegay in rasaasta ay ku geeriyoodeen labada walaalo ahay uu riday dable cabdiwaayeel iyada oo sheegtay in laba xabadood oo uu dable dayax u riday aysan cid waxba ku noqon dacwaddan kiiska dilka labada walaalo ahay oo muddo socotay ayaa ugu dambayntii cadaalad helay kadib markii ehelada marxuumiinta ay wacad ku mareen inaysan marnaba aqbali doonin in meel lagu tuuro kiiskooda oo aan waxba laga qaban haddii kale ay gacantooda ku doonayaan sharciga dhinaca kale xukuumadda ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo gashay heshiis cusub oo ku kacaya $185 milyan oo dollar wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda cabdiwahaab ugaas xuseen khaliif ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka hay-adda WFB ee soomaaliya master duluum oo ay si qoto dheer uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wasaaraddu ay la leedahay hay-adaha WFB kulanka ayaa diiradda lagu saaray sii ballaarinta wada shaqaynta labada dhinac iyada oo lagu saxiixay heshiis wada shaqayn ahay oo gaaraya lacag dhan $185 milyan oo dollar kaasi oo qaybta ah barnaamijka qaran ee taageerada dadka nugul ee baxnaano WFB ayaa sidoo kale door fulin ka qaadanaysa mashaariicda degdega ahi ee taageerada qoysaska ayaa xusaameeyey iyada oo xukuumadda gacan ka siinaysa ka jawaabidda abaaraha ummadii haydayowdaya mar hore dawgii ka hallaabay ummadii hay damiirtii dadnimodaaha laga saaray ummadii hay la daandaansadee lagu dul noolaado ummadii hay ninkii dililahay daba gucleynaysa ummadii hay wixii loo dirsado aan marnaba diidin ummadii hay markii la isku diro lagu danaysaayo ummadii hay dariiqay furtaba dayrka lagu gooyo ummadii hay daqliga dhiibatee lagu dilowhaayo ummadii hay haldoorkay dhashaba lagu hordooxaay damiir xumadu waa waxaad salaad shalay u dayrteen maantana yariisow nin dila idin dul joogaahe galaalow dambeeye ma arag gesi daba jooga adinkaa dayacay eedda wacoogeel ma dilateene dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka